dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walba ee caalamka ka joogto. Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha culimaaddiin ka reerfaqay Nuux Cumar Axmed Iikar, waxaan halkan raaligelin buuxda ka siinayaa beesha Habargeder meel walba ee caalamka ka joogto, qaas ahaan beesha Sacad, qaas ahaan weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare, dadkan 20 qof ee hadlaya ee inkaarta iyo waxyaalahaas aad ka dareemaysaan ama aad arkaysaan, intaas ma matalaan reer faqay. Reer faqay intaas way ka badan yihiin. Ra-iisul wasaare camaabada ku saaray waa qootin oo kuu dhiibay, raalli noqo, raalli ahaw. Dadkayga waxay kuu geysteen, raalli ku ahaw. Taasaan ku leeyahay markuu horeyso. Waxaan kaloo u baahanahay inaan halkan ka caddeeyo kuraasta banaadiriga 5 kursi wuxuu ka dhexeeyaa reer banaadir oo ka dhexeeya 49 qabiil oo ka dhexeeya ciddii Ilaahay calaf ugu daro 4 sanayso. Marka waxaan leeyahay nin walba maalintiisa ha sugo. Intaasaan idin dhihi lahaa, nin walba maalintiisa ha sugo. Waxaan 5 kursi waa naga dhexeeyaa. Waxaa laga yaabaa dowladda markay dhisanto kadib in kuraas kale aan helno. Aawe marka, kuraas waxaan sugaynaa dowladda markay dhisanto in aan dowladda ka helno kuraasi aqalka sare oo aan halka haysanin. Kuwa golaha shacabkan wax naga maqan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay 5 kursi anaga nama deeqdee. Insha Allahu tacaala dowladda markay dhisanto waxaan u loolami doonaa ama u dacwoon doonaa saan ku heli lahayn aqalka sare oo matalaada aan ugu heli lahayn iyo golaha shacabka doo Alla karaala noqdo. Marka qalbiga hala dejiyo, qalbiga hala dejiyo, 5 kursi reer banaadir aan ku dhexeeyaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo meeshaan waxaa jirto odayaal bug ah, waxba iska dada wareegaya. Anigu caddeyntii wasaaradda arrimaha gudaha wataa waa kan, caddeyntii wasaaradda arrimaha gudaha nabadoon Nuux Cumar Axmed Iikar, cid laga toogaya ama cid laga baryaya male, ciddii bug ah iyo ciddii saxeba waa tan, tayda waa wataa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.